sagaalkan kooras midkad xiiseynaysaa inaad barato xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4 inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luqadda Ingiriiska, manhajkaas oo ka kooban 8-10, 12 tennis, 8 bass voice, 8 part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Page3, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis. Buuggaas oo ku qoran English iyo Somali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mid a ama laba ka mid a aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh. Ama sidoo kale Play Store-ka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato. Ayaash oo ka soo hadlaya India, sideed u aragtaa falcelintan beryahan ka socota wadamada carabta ee ay madaxdu ku baaqayaan hindida joogta wadamada carabta in laga eryi doono wadanka wadamada carabta haddii ay joojin waayaan islaamnacaybkan ay wadaan ee ay xataa hindiya ugu hanjabeen inay joojiyaan qaabkay ula dhaqmayaan muslimiinta? Xataa madaxweynaha India Narendra Modi waa ka soo qoray hadallo jilicsan markii uu arkay wadamada carabta iyo dadka carabtu qaabkay u gadoodeen. Sidaa darteed waa maxay aragtidaadu? Isla su'aashana kale uu soo qoray Hashimi oo jooga Qatar wuxuu yidhi arrinta baryahan taagan ee ah gadoodkan ay carabtu ka gadoodsan tahay ficilka ay India samaynayso oo ah islaamnacayb iyo qaabka xun ay muslimiinta ula dhaqmayaan awgii ayay carabtiina bilaabeen kambeyn arrinka lagaga soo horjeedo. Sidee markaa muslimiintu arrinkan oo kale wax uga qaban karaan? Waa maxayse istaraatiijiyadda ugu fiican ee arrinkan lagaga hortegi karo ama lagu yareyn karayo? Horta arrintan islaamnacaybkiihii hadda India oo keliya kama dhacayso meelo badan oo adduunka ka mid ah ayay ka dhacaysaa, waayo islaamnacaybku hadda waxa uu ka jiraa wadamada reer galbeedka iyo meelo kaloo badan. Laakiin hadda islaamnacaybkan Hindiya ka bilaabmaday hadda wuxuu noqday mid faraha ka baxay, gaar ahaan dowladdan cusub ee BJP markii ay xukunka qabsatay, taasuu hogaamiyo madaxweyneheena Narendra Modi oo ku dhowaad hadda xukunka haysatay ilaa 6 sano, gaar ahaan weliba markii labaad ee la doortay ayuu islaamnacaybkii faraha kasii baxay. Marka hadda su'aasha haday tahay maxaynu qabanaa, siduu Ilaahay qur-aanka ku sheegay, xumaan haddii lagugu sameeyo waxaad ku celisaa wanaag, waayo ma ogid cadowgaagana inuu hadhow noqdo saaxiibka. Marka haddii ay ku caayayaan, magacyo kuu bixinayaan, waxyaabaan caddeyn loo ahaynin kugu eedaynayaan, waxaasoo dhan waxaad ugu jawaabtaa wanaag, naxariisna u muuji. Gaar ahaan marka hadda hindidan, waa inaynu isku daynaa inaynu jilcunno qulubtooda, sida uu Ilaahay qur-aanku ku yidhiba, ma ogid cadowgaagu inuu hadhow noqon doono saaxiibka. Xataa arrintan oo kale waxaan sameeyey markii aan joogay India. Hadda tusaale ahaan, dadka ugu badan ee khudbadahayga iman jiray, gaar ahaan kuwa aan muslimka ahayni, waxay ahaayeen saaxiibaday. Xataa mararka qaar waxaa dhici jirtay hinduu aan muslim ahayni intay ii yimaadaan inay cagahayga qabsan jireen. Dabcan arrintaasna islaamka lama ogola. Markaan ku dhaho miyi maxaad samaynaysaana, waxay odhan jireen maya Dr. Saakir waxaad tahay bagwaan oo wixii ay caawudayeen bay ila simi jireen, waayo arrintana waxaa ka keenaysa aad ay ii jeclaayeen inay xushmayn jireen. Xataa qaarkood ay yidhaahdaan intaayosan waxaan ku arki jiray sida buudista oo kale, ee hadda ii sheeg maxaan sameeyaa. Ana marka waxaan ku odhanay islaamnimada aqbal, isla markadaaba alxamdulillah islaamnimada way aqbali jireen. Markaa hindidu saasoo dhan ayay ii jeclaayeen, laakiin haddana waxaa jiray qayb yar oo iga soo horjeeday. Laakiin haddana dowladdan cusub markii ay timid waxay bilaabeen inay abuuraan kambeyn ani laygaga soo horjeedo oo eedeymo badan dusha layga saarayo, waxayna bilaabeen inay muujiyaan dareen aan jirin oo ah in dadka India oo dhan ay wada necab yihiin. Xataa isla haddadan uun Malaysia joogo, inta ugu badan dadka aan muslimka ahayni aad ay ii jecel yihiin inay qadariyaan ina xushmeeyaan. Xataa haddaan suuqa tagoon alaab soo iibsanayo, alaab badan bay bilaash igu siiyaan, haddana weli lama waayayo shakhsiyaad kooban oo kaasoo horjeesta. Marka dadkan muslimka ahayn waa inaynu soo dhoweynaa oo aynu isku daynaa inaynu ka saarno fahanka qaldan ay naga aaminsan yihiin, gaar ahaan weliba hindida, waa inaynu xushmad iyo qadarin tusnaa. Marka hadda su'aasha khusaysa, sideed u aragtaa kambeynkan carabtu ay qaadeen ee hindida lagaga soo horjeedo, kuwaasoo islaamnacaybka faafinaya, sidoo kale rasuulka sallallahu calayhi wasallam qaadaya? Horta alxamdulilah, toddobaadyadii ugu dambeeyey dadyooga carabtu arrinkaas aad ayay uga dhiidhiyeen, gaar ahaan weliba Kuweyt iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Xataa arrintii waxaa soo faragashaday looyaro
iyo dadyow kale u dhaqdhaqaaqaya xataa siyaasad ahaan in wax looga qabto. Marka horta waxaan ognahay in 10 milyan wax ka badan oo indiyaaniha ay ku nool yihiin bariga dhexe oo keliya, tusaale ahaan 3 milyan in ka badani waxay ku nool yihiin Sacuudi Carabiya, 4 milyan oo kalena waxay ku nool yihiin Imaaraadka iyo wadamada kale ku yaala gacanka carbeed. Iyadoo saas jirto, weliba haddana lacagaha qalaad ee India soo gala intooda ugu badani waxay ka yimaadaan wadamada carabta. Weliba India bariga dhexe oo keliya waxay ka heshaa 55 bilyan oo dollar ay sanadkii ka heshaa. Weliba 1 bilyan wax ka badan waxay ka heshaa Sacuudi Carabiya, 1 bilyanna bishii waxay ka heshaa Imaaraadka. Weliba dadkan hindida ah ee ka shaqeysta wadamada ku yaala gacanka carbeed, haddii la tirakoobo 50% waa muslimiin, 50% kalena waa hindi aan muslim ahayn. Weliba haddana 50% hindida ah ee muslimka ahayn ayaa dhaqaale ahaan sarreeya. Weliba gaar ahaan anigu markii aan sameeyey tirakoobkaasoon sameeyey hadda ka hor maraan deganaa Dubai, 100 qof ee indiyaanka ah ee ugu taajirsan bariga dhexe, 80% waa hindi aan muslim ahayn, 20% keliya ee soo haray unbaa muslim ah. Taasina waa sababta lacag aad u badani ay India u soo gasho kana timaado wadamada bariga dhexe ku yaala carabta ah, taasoo weliba haddaynu si kale u eegno ka dhigan inay wadamada islaamka si raaxa leh ay ugu nool yihiin, waayo lacagta aadka u badan ee balaayinta bay ka sameeyaan. Fiiri marka wadamada carabta ah ee bariga dhexe ku yaala, weli lagama soo sheegin, halkiisna xataa ahaatee lagama soo sheegin in qof hinduu ah lagu khasbo inuu yidhaahdo Allahu Akbar ama lagu khasbo inuu sameeyo wax diintiisa ka soo horjeeda. Bal haddana fiiri wadanka Hindiya muslimiinta ku dhaqan ee muslimiinta ah ee weliba wadankoodii jooga sida loo gelayo ee loogu khasbayo inay sameeyaan ama ku hadlaan wax islaamka ka soo horjeeda. Laakiin anu waxaan aaminsanahay in dadka hinduuga ah ee Hindiya jooga intooda ugu badani ay muslimiinta jecel yihiin. Keliya hadda waxa dhibka mooda waxa weeye waa in taageersan dowladda BJP ee uu hogaamiya Narendra Modi, laakiin waxaan ogahay in hinduuga kale intooda ugu faraha badani ay muslimiinta jecel yihiin. Weliba waxaan odhan karaa Narendra Modi intuuna xukunka qabsanin ka hor, dadka hinduuga ah ee muslimiinta nacay waxay ahaayeen 5% keliya, laakiin dowladda BJP markii ay timid waxaan aaminsanahay inuu kordhay oo 15% ay gaadheen. Saasoo tahay haddana waxaa laga yaabaa kacdoonkii carabtu markii uu dhacay in 15% ka mid ay cabsadeen oo ay dib u noqdeen. Marka inagu haddaan muslimiin nahay, waxaa inala gudboon inaynu ka saaro khaladfahanka iyo waxay inaga fahamsan yihiin. Marka hadda kacdoonkan carabta ah ee dhashay dabca runtii wuu soo raagay, waxay ahayd mar hore inuu yimaado, haddana dhimar hadduu hadda uu dhacay. Marka dabcan waan ku raacsanahay in arrinka laga dhiidhiyo, qaar badan oo kamida la xiray oo la maxkamadeeyey, qaar kale dib loo celiyey. Waayo sideed u aflagaadayn kartaa ood wax uga sheegi kartaa rasuulka, ood islaamka u eedayn kartaa adigoo waddankaad joogtaa uu yahay waddan islaam ah, weliba nolol fiican ku nooshahay, lacag badan aad ka soo diriso, ood waddankaaga India aad u diriso, wax canshuurna aan lagaa qaadaynin, dhammaan shirin walba oo ku sahlana aad sidau ahaa isagoo waxba laga dhimin aad waddankaaga u celinayso, sideed haddana islaamka aad u aflagaadinaysaa? Markaas falcelinta runtii aad ayaan u taageersanahay. Weliba qareenada mid ka mid ah oo reer Kuweyt ah ayaa xataa wuxuu sameeyey kiis uu Jenifa ka sameeyey hay-addan qaabilsan xuquuqul insaanka. Wuxuu yidhi qof walba oon muslim ahayn ood ku aragtaan isagoo odhanaya ama faafinaya waxyaaba islaamka ka soo horjeeda soo sheega, waanu maxkamadeynaynaa. Dabcan arrintaas waa arrin wanaagsan, waana arrin loo bogo, laakiin anigu haddaan ahay Dr. Saakir arrinkanna waan ku dari lahaa, waayo hadda haddii la dhaho ha la soo qabto ha la xiro qof walba islaamka wax ka soo horjeeda ku hadla, dabcan waa dad aad u kooban. Marka hadda qareenadani waxay yidhaahdeen dhammaan hindidan islaamka wax ka sheegay dhammaantood waxaan ka haynaa daato iyo warbixin, waxayna taalaa bankiga. Marka anu waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhaho hal tallaabo oo kale ku dara, oo xataa waxaad ururisaan ood warbixin ka diyaarisaan dadka hindida ah ee islaam nacaybka faafinaya ee hindiya lafteeda degan, kuwaasna taataasoo kale ka diyaariya waxaadna dhigtaan bangiyada. Sababtan saa u leeyahayna waxa weeye siyaasiyiinta Indiya intooda ugu badani waa taajiriin, lacagtooda ugu badanna waxay ku kaydsadaan bangiyada Dubai iyo bangiyada Imaaraadka ku yaala. Weliba dadkan muslimka ahayn ee indiyaanka ahi intooda ugu badani waxay u safraan wadamada gacanka carbeed ku yaala. Marka waxaan u soo jeedin lahaa qareenka Kuweydiyaanka ah, waxaad sidoo kale warbixinta ku dartaan ood ururisaan dhammaan dadka aan muslimka ahayn ee Indiya ku nool ee indiyaanka ah, warbixintooda ururiya. Markaad ururisaan eed kombyuutarka gelisaan, macluumaadkaas waxaad dhigtaan bangiyada Imaaraadka iyo bangiyada carabta ku yaala. Xogta aad ururiseen cid kale hala wadaagina, qofkii markaa isagoon is ogeyn marka uu wadamada carabta yimaado ee uu magiciisa kombyuutarka ka soo baxo, isla markadiba waa la arkayaa in markii Indiya joogay uu rasuulka caayay ama islaamka wax ka sheegay, isla markaa qabta maxkamad geeya, sidaasna maxkamad ku saara. Marka arrinkan markaad 5 ilaa 10 qof ku samaysaan,
waa hubaal ficilkan islaam nacaybku inuu hindida uu ka joogsan doono. Sababtuna waxa weeye dhammaantood waxay u safraan oo ay safar ku galaan wadamada muslimka ah. Talada ugu dambeysa aan bixin lahaana waxa weeye wadamada muslimiinta waxaan kula talin lahaa inay wada yeeshaan wada shaqayn iyo cilaaqaad wanaagsan inay wada yeeshaan, waayo saliidda ugu badana India timaadaa waxay ka timaadaa wadamada muslimiinta ah. Wadamada ay kheyraadku intay ugu yimaadeen muslimiintana waxaa ka mid ah from Saudi Arabia, from Nigeria, from UAE, natural gas comes from Qatar, palm oil comes from Indonesia and Malaysia. Bal marka aynu wada yeelano wada shaqayn, haddii marka hindidaasi ay sameeyaan ama ay dhahaan ficil islaamka kasoo horjeeda, waxaanu saari karaa cadaadis aad u weyn. Ee muhiimaddu waa inagu haddanahay wadamada muslimiinta ah waynanu midownaa qof walba iyo wadan walba oo muslimiinta ku dhex nool ee laga tirada badan yahay cadaadiyana waynanu cadaadiskaas oo kale aynu saarnaa. Runtii Dr. Shaakir, taladan maalinku soo jeediyey aad ayaa loogu bogay, laakiin aaway talow dadkii dabaqi lahaa. Ugu dambeyntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mowduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Shaakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale, haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, ku soo biir online private-kayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajaynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan u barato.